taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland ee guuto Ahmed Awali Yusuf iyo sidoo kale gaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Ahmed Xasan oo aadanaya saaka kormeer qiimeyn ah ku yimi xabsiga dhexe ee magaalada Barbara waxaana kormeer ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee xabsiga ku kooban yahay kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii dayactir loogu sameyn lahaa xabsiga Barbara oo ka mid ah xabsiyada waaweyn ee qadiimiga Masuuliyiinta ayaa markii ay soo gaareen magaalada Barbara waxay kula la qaateen gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale duqada degmada Barbara waxaana sidoo kale ka hadlay ujeedada socdaalkoodani agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Xasan oo aadan xabsigan waa xabsi qadiimi ah muddo badan aanan wax badan laga qabanin in ay ujeedadeedu ahayd sidii aan u qiimeyn lahayn aan u weegi lahayn wixii macquul ah ee dayactir laga sameyn karo runtii waxaan aad u mahadcelinayaa hay'adda UNODC oo iyaduna qayb ka ah safarkani sidoo kale waxaan ugu mahadcelinaynaa maayirka degmada Barbara iyo barasaabka gobolka Saaxil oo si dheeran ugu soo dhaweeyay gobolkii degmada noo soo raacay xabsiga nala indhindhiyay nala qiimeeyay waxaan rajaynaynaa safarkayaga inuu guul ku dhamaado iyo qiimeyn rasmi ah baahida dhabta ah ee xabsiga iyo maxaabiistu ay qabaan gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Haashi ayaa soo dhaweeyay waftigaasi sidoo kalena ku boogaadiyay hawshan laga qabanayo xabsiga dhexe ee Barbara farxad weyn bay runtii noo tahay in xaaladda jeelka Barbara ay aad looga warhayo insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawlaha baahida gudaha taalla sidee u kala mudan tahay in insha Allah uu dhameystiro doonaan waxa kale oo aanu halkan aanu uga ballan qaadeynaa goobtan hore ee taariikhiga ah mustaqbalka dhow waxa laga yaabaa inay ka mid noqoto dekedda in goob kasta oo ku habboon jeel oo leedh iyo biyaba u dhow inay degmadu diyaar u tahay degmada Barbari danta guud meel kama raadiso danta guud waa mudnaanta koowaad ee qaranku leeyahay marka insha Allah waxaan diyaar u nahay rajaynaynaa waqtiga soo diyaar garoobaan halka ku habboon ee weliba iyagu ay u doortaan istaraatiijiyadiisa inaanu u dhagax dhigno kula wareejino dhulka danta guuda yaa mar walba nagala warhaysaan oo la dayactiro intaynu ka cusub gaarayno aynu dadka ku jira aynu xaaladooda oo dhan iyo dhismahoodaba ka warayno waa mid aad u qiimo badan waananu soo dhaweynaynaa idinkana waad soo dhaweynaynaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta ee Soomaaliland ee guuto Ahmed Awali Yusuf oo isla halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay qiimeyn ku sameyn doonaan xabsiga Barbara isla markaasina ay dib u habeyn iyo dayactir lagu sameyn doono waxaan halkan u nabad sida uu in sheegay DG-gu inaannu u helo bal sidii loogu sii noolaan kari lahaa inta mid cusub loo dhisayo oo dowladda dhexe iyo dowladdan duqa magaaladu ay ballan qaadeen dhul iyo wixii ay ka qaban karaan dowladda dhexe ay ka qabato wixii si ay ugu hagaajin lahayd xabsi lagu noolaan karo maadaama uu kan yahay mid cusmaaniyiintiiba inuu ka horreeyay in iyaga la kala garan kara laakiin dhammaaday oo gaboobay oo dadka u daran inay ku noolaadaan haddaba si noloshoodii ay caadi ugu noqoto xagaagu intuu soo bixin waxaan rabnaa inaan bal horta gaarsiino meel nadaafad ahaan iyo meel hawo ahaan iyo nolol ahaanba meel fiican ay ku noolaadaan in loo sii helo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud TV-ga qaranka Soomaaliland Barbara